waxa weeye wixii dhacay de kale waa dhici lahaayeen dadkuna waa dhimanayaan allah u naxariisto labadii ruux ku geeriyootay inta dhaawacaana allah caafiyo waxaana rajaynaynaa inta dhaawaca inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu waana la daaweeyey badankoodii rajo badan baan ka qabnaa inay kuligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan ilahay waxaan uga rajeeya ilahay inuu caafiyo isaga caafimaadka iska leh runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha waa jahwareerin waxay sameeyaan waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jahwareerina sameeyaan waa soo qabanaynaa waa ahayn ribootkooda inay qaraxa yari uu magaalada ku jiro wax naga qarsoonaa ma ahayn tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii alla idmo dadkuna dee dabcan dagaal baa lagu jiraa soomaali iyo argagixise ah caalamka iyo argagixise ah qayb baana kana daan reer gaalkacyoodnahay waana ugu firfircoonnahay inta argagixisada la dirirto oo waxa aan gacanta ku hayno iyo waxa aan u geysanay cid u geysatay ma jirto soomaali ah rajo badan waxaan ku qabnaa inaanu cirib tiri doonno gaalkacyana ay qaadan doonto doorkeeda ugu fiican oo ay ka guulaysan doonto wayna jiri mayna annaga iyo argagixisa gaal ay naga dhaxayn mayse nagamaba dhaxayse marka argagixisada al-shabaab waxaan rajaynaynaa dhibkii ugu dambeeyay inuu kale noqon doono oo ay magaaladan ka geystaan waana insha allah waa soo cirib tiraynaa waxaana waa wax macno weyn lama ahayn waa dareemi kartaa tabartiisa iyo sida loo dhigay maalinbana waxay la imanayaan taatika iyo sanac cusub annaguna maalin walba taatika iyo sanacay la imanaa waa hortaagan nahay oo nagama dhuuman karaan waa naqaanaa iyagii say wax u taatikayaan oo dhan oo daday hadda u dhuuman karaan ma ahayn waa iska warqabnaa annagiyo iyagu marka aad iyo aad baan idiin salaamaya bahda meediyaha aad baa u mahadsan tihiin shaqada fiican oo aad nala qabateen aad baan idinkaga mahad celinaynaa anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC